wareer waxaan ku weydiiyey xalka laascaanood xaguu ku jira halka laascaanood hal meel oo kaliya ku jira hal meel oo kaliya warada ma garato ma Soomaaliland ba maaha ma Puntland maaha ma federaalka ha sheegin taawarkeeda ma khaatuma hadday khaatumadii hore tahay xitaa maaha bal way noo sheeg xalka laascaanood magaalada laascaanood ee 15 sano waalatay ee dadka lagu dhameeyay xalku xaguu ku jira Soomaaliland kuma jiro oo wuxuusan ugu jirin de waxa laga cabanayo dadka laynayaba soo ciidankii ma garatay iyagu waxa ka daranba Soomaaliland marka fiiriso aqoonyahan odayaal salaadiin ka burca ka hadla ka hargeysa ka hadla hal mid buu ka sameeyay garatay maxaan ku raahdaayay waan ka tacsiyeynaa ciidanku ammaanka ha sugeen 15 sano ay maraysaa federaalki waa intii oo kale garatay waan ka tacsiyeynaa dadka meesha ka dhacay shalay arkisay madaxweynuhu kulli way hadleen waan ka tacsiyeynaa ciidanku ammaanka ha sugo garatay bal ka warankii ku dilay markii inta lagu soo diro mar labaad leeyahay amaanka soo sugday mar kale ku dilay waa sababta keentay 15 sano in dadka lagu laayo laascaanood ila waxa fiican dadku Soomaalidu wax xog fara badan ma hayna xaqiiqada ogaadaan ba fiican mo Puntland ba ku soo hartay Puntland asxaan ay laascaanood u hayso ama dhul bahante u hayso aba yaraatay horta ma jiraan halkan iska dhig Puntland waxay rabtaa Janice ay laascaanood ku qabsato mar kale iyada ma garatay haday qabsatana anaga qabsanay cida deegaanka u dhalatay iyo waxba kama tid steel markii horena ciidan baa ku maamulaya marka dambana ciidan kala ku maamulaya khaatumo haday tii hore tahay la yaqaanina ka daran iyagoo dhan waa ka daranta bal ii waa yahay ku faham ii dadaji xalku waa xaguu ku jira bal ii war hal mid ayay xal loogu heli karaa laascaanood halka mid waxa weeyaan reerka meesha u dhashay inuu isku yimaado oo uu midoobo markuu midoobo ma khaatumo ma Soomaaliland wax ku darsan ma Puntland wax ku darsan ma kaligiisu maxaan ku raada maamul cusub magac u baxan isaga ku xiranta markaas mid walba way shaqeynaysaa ma federaalku toos ula xiriirin mid walba way shaqeynaysaa laakiin halka kaliya waxa weeyaan in dadkan gobolka u dhashay in isku yimaadaan oo si serious isku yimaadaan oo aan la kala furfurin halku waa ka oo kaliya wallahi waa runta waa midnimo de halku wuxuu ku soo ururayaa midnimo waa runo midnimo hadii la helo reerka meesha degan haduu midnimo helo uma baahna Soomaaliland uma baahna Puntland awood waa isku filantiin oo waa isku filantiin maxaan ku raahdaay ciidan ahaan waa isku filantiin oo dhaqaale waa isku filantiin oo geesinimo waa isku filantiin mid kale mid baan kugu darayaa de laascaanood waxa taariikhda Soomaali number 1 bay ku jirtaa moogta waxa moodaaba dadkan hadda meesha u dhashay ka annaba inay ku qanceen taariikh fiican un baan leenahay gumaysigii baan diinay Ingiriis baan ka adkaanay Ingiriiso waxa way dunida qabsatay baan diinay ciidamadiisaan laynay janaaladiisi ciidamada kuwii haystay baan laynay waanu ka saarnay inta un kaliya in niyada ku dhistaan moogta waa tahay su'aal kale yaa dadka dila laascaanood yaa dadka ku laaya cid dadka disha waa waayo midda ku sheegayaan